بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان بداوديال waxaan idin haynaa fursad aad u qaali ah waxa jirta Soomaali aad u tiro badan oo baryahan dambe ama sanadahan dambeba maalgashanayay wadanka Turkiga waxaan maanta barnaamijkan inaan idin soo bandhigno barnaamijyada ama projectyada aad ma aragtay maalgashan kartaan waxa jirta fursado badan oo aad ku maalgashan kartid dhinacan iyo wadankan iyo Turkiga sida inaad ma aragtay iibsato guryo sidaas oo ku qaadan karto dhalashada wadankan waxa halkan maanta marti ugu ah Haadi Cabdi Dayib oo ah maalgashada laftigiisa dhinaca guryaha ama wuxuu hayaa guryo aad u tiro badan sidoo kalena wuxuu ma aragtay idin ka caawin karaa inaad qaadataan dhalashada wadanka Turkiga waxaan ku soo dhaweynayaa Haadi Cabdi Dayib. My name is Muhammad Hadi Abduddaim. We are working real estate in Turkish about 12 years before. Here, you know that Mr. Nabil Turkish is now the famous in real estate in all the world. All of the Arab people or Somali or Yabanji or the coming for Islamic, you know, we are here in Europe, but we in Islamic life. Islamic country. My first question to you is, there is, I think the government of Turkey, they have introduced last year, if you invest more than $250,000, you get a citizenship. Yes. And you already have a project which is the same thing. If people invest that project, you can get them within 3 months the Turkish citizenship. So how does that work? The presence of Turkish here is Tayyip Erdogan. 2019, in the first, he makes these rules. Any nationality he want coming from outside and go to Turkey and buy money, it's buy apartment, investment. If he pay $250,000 for apartments or for properties, for lands, for villa, for rooms, for anything, then he will go to government and we make resolve everything for him, all the papers, all the things, we resolve it in 3 months. He can take his passport and the watandash of Turkish. wuxuu haadi leeyahay hadii aad ma aragtay hadda waxa la soo saaray 2019 dawladda Turkiga waxay soo saartay hadii aad maalgashato wadanka Turkiga ha noqoto iibsiga hadaad iibsanayso guryaha guri ama dhul ama $250,000 ah waxaad helaysaa dhalashada wadankan marka hadii wuxuu yiri waxaan ma aragtay ka caawin karnaa inaad heshid adigoo lacagtaada ku maalgashanayo bal markaad maalgashato 3 sano gurigaas ma iibin kartid waad deganaan kartaa waad ijaari kartaa laakiin adiga ma sii iibin kartid waa 3 sano inaad gurigaad haysatid 3 sano kadib waad iska iibin kartaa guriga lacagta aad maalgashatay bal wixii warqadaha ah oo adiga ma aragtay dhinaca dalbashada baasaboorka dhalashadii wadankan iyo wixii oo dhanna waa laga caawinayaa oo gacantooda ku jiraan. You have a project going on right now. Yes. In Bodrum. Yes. I have a special project. Yes. Which people have to invest for $150,000. Yes. And then that $150,000 they can get on citizenship at the same time. Yes. But how does it work? Can you tell me more about it? We have projects in Bodrum now. Bodrum, I will speak about Bodrum first. Bodrum is the first city for tourism in Turkey or also in Europe because the weather and it's very nice there, the weather, and also it's from a few years is the first in tourism. These projects in Bodrum, we make these projects about 250 rooms or houses. 250 houses, flats, coming like mountains like this. These projects till now we sell about 65% about it. It's sold. Yes, it's sold 65 about. Yes, and now 35. The project is finished. It's already finished. It's ready. These projects, you pay $150,000 in the first,
Then we take it from you for rent for 3 years. Okay. And in the first time, in the same time, we'll give you these hotels. It's 5 stars hotels. They take it. They will make contract with you for rent for 3 years and give you $100,000. Okay. You buy the boardroom is ready. Like Yes. waa diyaar. Waa meel dhan oo diyaar ah oo 3 bilood kadib aad furahaaga helaysid. $150,000 ayaad invest garanaysaa oo maalgashan kartaa. $150,000 markaad maalgashato 100,000 waxa markaas kadib oo furaha lagu saxiixo oo waxa oo dhan warqadaha gal dhameeyo hotel caan ah oo 5 star ah ayaa adiga ma aragtay contract kula saxiixan doono oo because 250,000 laga rabay marka 100,000 oo kale extra ay ku siinayaan 3 sano marka hotelkaas ba meesha kareysanayo 3 sano adigu waxaad iman kartaa hal bil oo meeshaas degan tahay bal 3 sano kadib gurigaas adaa gacantiisa meeshaas kale Bodrum waa meel aad loo yaqaano oo qurux badan oo de meelaha tourismka ay dadka u yimaadaan wadamada dhan iyo caalamka laga yaqaan waa meel aadana weatherkeeda aad u fiican yahay Bodrum. When they buy it, when can they get the citizenship? After 3 months, after you pay $150, the hotel will give him in the same time $100,000. Yeah. It's total $250,000. Yeah. And the tabo is coming of this building, of this house, $250,000 Okay. from the immigration. Okay. Okay, after 3 months, we will give him, and when he pay $150,000, he will take the tabo. One thing, if someone wants to buy this project and invest this project, and if they come to, Istanbul, can you take them to Bodrum and Yes, see before them yes, take them yes, to yes, the yes. do they Yes, have- we can make appointment to go to see his flat before pay anything. Yeah, so they go and It see the yes, yes. So you see, and haddii aad rabtid inaad projectiga aad maalgashato waxaad fursad u helaysaa in lagu kaxeeyo aad baxdaan oo aad tagtaan Bodrum lagu soo tuso guriga aad gadanayso iyo wixii oo dhan maaragtay lagu diyaariyo oo soo aragto intaadan ba aadan maalgashanin oo aad soo arkayso guriga oo dhisan iyo wax walba. And I will tell you something. The name of the hotel which will take this apartment, GW Marriott. GW Marriott waa dadka adiga markaad meesha gadato ka kireysan doono 3 sano lacagta because 250,000 weeye 150,000 baad diibaysaa 100,000 ayaga ka bixinayo 3 sano isticmaalaan 3 sano kadibna adaabas kale. And also, if you don't want after 4 years, if you don't want to give it to Marriott again, okay, you can rent it for special for you. You know how much for 1 day in Bodrum now? In 1 day you can take it $250. $5,000 for 1 month in your apartment. Marriott, if you go to Marriott now in Bodrum and you want apartment like this, he will give it to you about in high season 6,000 to 8,000 in high season. In low season you give it $5,000. After 3 years, when the contract finish with the Marriott, Yes. they have an option to buy or Yes, sell it. yes. You have the option to sell it or or rent keep it it, or keep it to rent it. So Bodrum waxaa ku haysataa like 3 sano kadib markuu aad Marriott ay ka dhamaato contractiga aad ku siisay waxaad ku helaysaa fursad inaad gurigaaga adiga aad kareysato gooni u kareysato oo maalintii $250 waa lacag aad u fara badan ama inaad maaragtay aad ayaga ka iibiso fursad wuxuu ku leeyahay naga iibi haddaad rabtidna iska iibin kartaa lacag ka badan lacagtaada aad ku helayso. I will explain something also. I'm sorry. If he don't want to come or he is busy about 1 month in 1 year, I told you, he can rent it. Oh, that month. Yes, that month. If he can not take it, was busy in these 2 weeks in summer and 2 weeks in winter. Yeah. If he don't take it, he will put in his amount. Okay. You understand Yeah. me? So haddii aad rabtid in maaragtay aad bil baa leedahay sanadkii inaad timaado oo adiga aad kusoo dalxiisto haddaad bishaas imaan karin oo shaqo leedahay ama aad mashquul tahay waxaa ku furan inaad maaragtay bishaas adiga iska kareysato oo kala lacagteeda aad hesho marka taasna way ku furan tahay. And for the last about this project, so people can come and go to before they buy the building. They can go and check the place and see the buildings and everything. So it's
Who's going to cover that? Would you? My company, Reference غير منقول, will take them to Bodrum to see the projects, to see everything, to see the land, to see it's how much from the Denise, and we make. I would like to go and check it. Yes, you must go with me. haddii aad rabtid inaad maalgashato kambaniga waxay ay ku maaragtay diyaarinayaan inay maaragtay report ka soo qaadaan, inay ku wadaan, inay ku soo tusaan maaragtay dhismayaashaas oo aad soo aragto oo aad ka darabto aad ka iibsan karto. inkastoo hadda 70% ama 65% guryahaas la iibsaday, inta soo hartay waad soo arki kartaan haddii aad rabtid inaad maalgashatid. haddii aad doonaysid inaad maaragtay aad guryahan haddii aad rabtid waad nala soo xiriiri kartaa, WhatsApp-kaad nagala soo xiriiri kartaa, website-ka nagala soo xiriiri kartaa. anaga maaragtay insha Allah kugu xireyno anagoona maaragtay qadimaada mashruuca ka qaadanin. hadday jirto su'aalooyin aad ka qabto dhinaca Turkiga, ama ha noqoto iibsashada guriga, ama ha noqoto ijaarka aad rabtid inaad ijaarato guri, then obviously taasna waad nala soo xiriiri kartaa, kugu xireynaa dadka oo ka caawin doona arrimahaas oo kale.